KNN ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa khamiis taariikhdu waxay ku beegantahay 12 bisha April sanad 2019 waa maalinta 101aad ee sanadkan waxaa sanadkan ka arsan 264 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah maanta kale sanadii 2018 diyaarada dagaal oo Faransiis ku leeyahay ayaa xeebta garacad ku duqeeyay burcad badeed Soomaaliya oo afduubtay dalxiisayaal Faransiis ku dhashay maanta kale sanadii 2019 ciidamada badda Faransiiska ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa waxay xuq ku furteen doon iyo dad dalxiisayaal ah oo lagu heystay xeebaha Soomaaliya sanad ka dib markii burcad badeed ay duqeeyeen maanta kale sanadii 2019 ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhintay daba kalena way ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin oo ka dhacay agagaarka xarunta dawladda hoose ee Muqdisho maanta kale sanadii 2016 maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho waxay ku fulisay Xasan Xanafi Haaji oo ka tirsanaa Al Shabaab maanta kale sanadii 1945 intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka ciidanka Mareykanka ayaa xoogagii naasiga kala wareegay xeradii Bujanwaal la yiraahdo maanta kale sanadii 1974 rag falastiiniyiin ah oo hubaysan ayaa qoyga Israa'iil ku dilay 16 ruux oo shacab ah oo intooda badan haween ahaayeen maanta kale sanadii 1981 madaxweynihii hore ee Mareykanka Ronald Reagan ayaa ku laabtay aqalka cad kadib 12 maalmood oo uu isbitaalka kula jiray dhaawac ka soo gaaray isku day la doonayay in lagu dilo ugu dambeyna maanta kale sanadii 2018 shir ay magaalada Bangkok ee caasimadda Thailand ku yeelan lahaayeen 16 wadan oo Aasiyaan ah ayaa la baajiyay kadib markii mudaaharaadyaal ay degeen xaruntii shirka xubintii maanta kale maxaa ka dhacay caalamka ayaynta